الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين ولا لذا الصومالي ذا، بعد شكر الله تبارك وتعالى وحان جعليستي إن أن كجوابه تلفزيون كا STN أما إذا عدا ستار FM ونصوب وقتي عاوة ونقطمي حفيز كنا جود وحبر شذا أنصار السنة حفيز كذا جود وحبر شذا ونقطمي وحي كساب سنة امتحان ذي ودن كدعي سيدا لسعتان با ودن كان كينيا وودن وين وحبرشاده عنكو حقيقة صومالينا ويتقانا وحبرشاده ودن كان تال فصل لدى سيديدات دوكسي يده هو سدحه ايا امتحان دي لقا قاضي ونتيجة دي لسود قدبي ايمانتا اما لسود جيي سيدا صومالي دو تراهدو امتحاننا ذا وحكا غيب قلي هل مليون يأفر بقل أو أردي وهل مليون يأفر بقل أو أردي واترى آد يأد أبضن وانا ترى ذي أقبض نايت ودنكو انتو تري ترى ذا نوكا لواقرا نيسانو ترى يرماء هن ودما ذا قاردها أدونك كويال شنطة قاردوت ودما يكبضن تهي ودما ذا قاركود وسيدات بقولكن وودن دن وجراء بسيدات بقولكن رجوا ذي دمركوا ذي عرورتوا ذي معلمينتوا ذي أسكرتوا ذي شقاله ذي إسبسيني جوا ذي معي هاي ذي خضار له ذي كوان له ذي معي هاي تكسيله ذي وحدو دن سيدات بقولكن وودن دن ومذ أنا هاي نو لبا هاي نو سدح هاي وأفريقيا كويالو آسيا كويالو يوروب كويالو محايا هايدا ياي لاتين أمريكا كويال وحدار كيسا أمركا ودن كوحبر شديسو انت أي جارسي سنتا هاي هل مليون إي أفر بقل أو كون أو أردي أو نس كنس عمل أويلش إي قبلها تدوا بقل أو كون أو ويل إي تدوا بقل أو كون أو هبلوت أما قبر باقلي وحكم غنا امتحان كسدح ويك إي ديرات نتيجة دي ما انتي صوبح داي حقيقة امتحانك انت لأكا أردي ذي امتحانك قشي وحان في ليا لو بقول إيا كنتن وحاكوه اسمري نص كبدا تدو بقول او كن او أردي لو بقول إيا كنتن لبعود إيا كوه سيكينين وحاك لو بقول إيا كنتن لبعود كسر مري وحان تدو بقول او كن دنين هذه نصنا وقذبتي نصنا مين قدبين سيدا لو يقانو امتحانا لو بقول يكونتون لو بقول يكونتون لكن ودن كاني وحقوان كوغاري أرضي ذي امتحانا ذا أفري ستايوردن هل كي مليني أفرت بقول سكندري هاو ذا آذان وحي لو بقول كاني وحي بقول يسيديتا كاني كل إن لفصحو لسيدايو محايا يلي فصل سيديدا ذو دمبي مجرو وودن كو وحقوكوغوري system key hore oo aha 844 system key sideed afar secondary ay afar jaamacada aha uu ka guuray wuxuu u guuray system kale oo CBC la yiraahdo oo ka duwan system key hore mar haday sida tahay ardaydi waa la wada gudbiyay anagu marka baahda ansaru sunna ee wax barasho iskuuladeeda dhaxe imtixaanada waxa nooga qayb galay أفر بقول يتضباطن أرضي ما نوقع قيب قلي أفر بقول يتضباطن أرضي وكلاس 8 كليا هل فصلوي just one class أفر بقول يتضباطن كأرضي حقيقة إذا كل ذا قار كود ودن كا أما برايفت هنقضو أما بابليك هنقضو أرضي ذا ديكاتور دن وأفر بقول أما شم بقول أما ليح بقول from nursery up to class 8 دوكسي هو صوت دحي او دن و شنبقل لعبقل او قبضنان دوكسي هذا قاركود اما اسكول هذا قاركود واكيريهن
لكن إسكول أن أنصار السنة فصل كذا سديدات أو كلية أيا وحور نقضي أو سنة كان قل إن تبيي أفر بقول يتدوات أردي أفر بقول يتدوات كأردي أو نوقع قيب قال يترت كحوجن أي ودن كخدعي هل كمليون إي أفر تبقول أو نص كم إذا تدوات بقول أو كن أي دعدي أردي ذي نحجبك كجشي وسؤال رنتي آد وين هدان أدادك وجواب تيدو أفر بقول يتدوات كي أردي ناقص امتحان كا أفر بقول يلحدن يلبو وحي كنتي سدح بقول دبعوت يكبدن أردي ناقص الرئي وحكاني سدح بقول سجاشن يلح أفر بقول يلحدن يلبو أردي وحي كسر مرتي سدح بقول يديرات سدح بقول وحكه اسمري سيدات أردي وكلية أيقون اللبو بقول يكونتن وكسر ريان تا معنى دوحو يهي آد بي أباسين tartankii Kenya ka dhacay ee 700 kun ay ka hoos martay 200 kun ardaydeena kamid noqotay 470 arday waa ku abaasay ayay ku jiraan walhamdulillah arrinkaasina wuxuu ku yimi ilaahay fadligi waalidintii ubadka dhalay ardayda qudhoodu weelashii gabdhihi macallimiintii wax u dhigayay maamuladii hor joogay iyo deemaamulkii guud ee dalada waxbarashada ansaaru sunna xaqiiqatan maanta waa maalin weyn oo farax mudan laakiin hadaan muslim nahay oo umad muhammad nahay maanta ma biqleen karo oo ma damaashadi karo maxay yeelay waxa inoo yaala tiiraanyo culus murug maxay ah calool xumo geeri badan gaza iyo falastiin waxa ka dhacay darteed مانتا إنو من نقوم كرتو مالين آن دماشادنو عرورتا إيه معلمينتا إيه هو يوين كانو محاي أحايدا يي لدماشادي شري لكن مانتا حقيقة ومالين تاوي ومالين إلهي ومالين نصري أما استشهاد أح أو إلهي سبحانه وتعالى أطل مامن إلهي سبحانه وتعالى وحن أغبر يي ولا لذين إنتو دمتين إلهي إنو أغا أقبلو شهداء intooda dhaawacana oo ilaahi subhanahu wa ta'ala u boogadhayo inta maxay ahaydayay in agoontoodeyna ilaahi inuu garab u noqdo inta rajowdeyna ilaahi subhanahu wa ta'ala saabo xariireed oo malaa'ig inuu ilaahi ku qabto intooda dambe oo maxay ahayday keeblo yurka ku jirana ilaahi guusha inuu siiyo cadawgana ilaahi inuu ka jabiyo maalin madawna ilaahi inuu tuso yahuuda iyo inta daba taagan taa waxaan ku darayaa sidoo kale wadankeenii Soomaaliya oo dadku ka yimi maxay ahaydaya waxa ka socda daadad iyo biye fatahada badan iyo maxay ahayday buundooyin jabay iyo waxa gada ka dhacaya ee shabeelaha dhexe ka dhacaya hiiraan ka dhacaya wadankii waxa ka jira oo maxay ahayday fatahadaha ahna dib weyn ba dhacay waa la qaybsanayna dibka iyo walaaladeen waxa soo gaaray walaalada Soomaaliyeedna waxaan la qaybsanayna in ay taageero u fidiyaan gaar ahaan gobolka Gedo waxa ka dhacay wax weyn weeye waxa dumay maxay ahayd buundooyinkii welina ma aha gobolada in badan loo gurmaday meelaha kale Hiiraan iyo Fataadi wax badan baan u gurmanay laakiin maanta baltan sida gaarka ah loo ogaado Soomaaliya oo dhanna hal la ogaado shabeelaha dhaxade ahaan lahayd iyo Hiiraan iyo meel kasto dhib ka jira hal la ogaado gedana si gaar ah loo ogaado maxaa yeelay shanqarteeda wax badan lama maqal maanta say waxa ku dhacay wax adag weeye intaasi waxaan isaga soo koobayaa wixii ku saabsanaa waxbarashada walina waxa inoo socda imtixaanadii dugsiyada sare oo ayaguna 400 kun ay galeen baa inoo socda wiigii saddexaad baanu ku jiraa berrituna insha Allah dhamaanaya iyana waxaanu filaynaa wixii horey loo arki jiray wax ka weyn in insha Allah nalaga fisho taasina waa inoo soo socota berrituna imtixaanka dhamaanaya December dhamaadkeeda iyo meelahaana waa la soo dhejin doonaa imtixaanada ama waa la ogeysiin doonaa natiijada intaa waxaan ku darayaa baahda ansaaru sunna waxay ka jawaabaysaa mar saddexaad su'aalo in badan ku soo noqnoqday oo ah waa ku guulaysateen iskuulladii maalinlaha ahaa ama dheyga ahaa waxaan idinka rabnaa inaad noo furtaan boarding
waliba wiilasha ah in badan baa la igu soo noqday oo la iga yimi ilaahay fadligii iyo dadaal ay samaysay maxay ahayd ay dalada ansaru sunna waxbarasho muassasada waxbarasho ee ansaru sunna oo aan horseedka u ahay waxaan ku guuleysanay in aan furo boarding school ee wiilasha ah ee ku yaala meesha la yiraahdo Konza City oo dawladdu ugu talagashay caasimad cusub inay ka sameeyso oo inoo jirta 80 iyo dhowr kilometer saacad iyo rubuc baa loo socdaa halka baanu ka fureynaa secondary school waxaan ku bilaabayna fasalada yaryar oo form 1 iyo form 2 ee Kenya system ka oo hadda laga sii guurayo waxaan kaloo qaadanayna junior secondary school oo class 7 iyo class 8 ka ah junior secondary school sidoo kale waxaan qaadanayna international schools ka oo ah grade 7 iyo grade 8 iyo grade 9 ama system ka British system ha noqdo ama ka American ka ha noqdo qoritaanka uu bilaawday isdiiwaangelintina way socotaa waa idinku soo dhaweyneyna waxaan idin ballan qaadeynaa waxbarasho tayo leh tarbiyad islaami ah iyo insha Allah quraan xoogan oo xufaad iyo maxay ahayd ay wax lamida insha Allah tabaaraka wa ta'ala ayadoo faahfaahsanna si gaar ah u duubay wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullah wariyuhu wuxuu i waydiyay ama star fm ama stn wuxuu i waydiyay walaalku waxa lagu jiraa holiday dheer baa lagu jiraa fasax dheer waalidiinta iyo ardayda iyo bulshada Soomaaliyeed maxaa kula talinaysa hadaan ahay de ninka odaga oo ruug cadaaga oo waxbarashada inta kula soo jiray ubadkeena iyo bulshadeena waxaan dardaarmayaa horta ubadka in malcaamadaha iyo dugsiyada quraanka lagu la tacaalo oo quraankii la muraajaceeyo oo quraankii maxay ahaydayay gacanta midig lagu qabto wax badan baa lacag gacan bidixeyay oo iskuulla caruurta lagu la tacaalay waxaa la helay laba bilood oo xiriir ah waxaan marka koowaad waalidiinta iyo ubadka iyo bulshadaba kula dardaarmayaa quraanka in caruurta lagu la tacaalo caruurta quraanka lagu la tacaalo kaalmaha horhorena iskuullada waa ka galaan tarbiyadana waa ku wanaagsan yihiin daroogada iyo fisqiga iyo fujuurkana waa ka fog yihiin marka waxaan oran lahaa ubadka iyo waalidka iyo maxay ahayd ay bulshadu gacanta hays qabsato maanta waxa dunida ka jiraana waad aragtaan oo quraanka lala dagaalsan yahay quraankaanu ku dagaalami karaa quraanka aanu xoojinno talada labaad waxay tahay waxaa jira macaahid tarbiyada islaamka lagu barto sida al-hidaaya sida masaajidka sigiska sida masaajidda oo dhan sida boodhima jira caruurta lagu xareeyo aniga qudhaydu boodhimaan ku xareeyay caruurtayda qaarkooda class 8 ka imtixaanka kaga baxay ama iskuulada kala dhiganayay boodhimay ku jiraan sidoo kale macallimiin baa loo dhiibaa si gaar ah lacag loo siiyaa oo la yiraahdo inta uu fasaxu dheer yahay caruurta quraanka iibar intaasaan ku siinayaa taana waa furan tahay sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa ubadka ah iyo waalidkood in ay ubadka u ogolaanin in ay fiidkii dibad meeraan maxaa yeelay balaayada iyo shayaadiinta iyo jinnigu iyo ciyaal suuqu habeenkii bay dusaan balaayo buulkaaga laga galaa caruurta yaana loo ogolaanin fiidka hore wixii ka dambeeya inay dibadaha maraan waddanku waddankii hore ma aha balaaya lagu soo siidaayay wax veeb la yiraahdo tubaaka socota sigaar baa socda fisqi baa socda si gaar ah waxaan ula dardaarmayaa waalidiinta wiilasha dhalay gabdhaha badanaa habeenkii ma socdaan waxa fiidadkii socda waa wiilasha weeye wiilasha gacan biraha lagu qabto wabillahi tawfiiq من حال أهل النار إلهي بأم هاد بضن أسوناتي سبحانه وتعالى في كل وقت وحين أن مقعيق ومحان عبد الله محمد كم إذا والدين تا مدلدة أما دلدة وحبر الشدء أنصار السنة إلهي بأم هاد بضن أسوناتي أن كل وحاوية دي أفول بو صومالي أو كنول كينيا أما نيروبي كنول أنصار السنة يو مدلدة أنصار السنة وحبر الشدء وكدر اكسنية وحاقي قبطي
جهدiga ay samaysay ardada ay wax bartay taa waxa weey waa qaniyun aan taariif oo uma baahna maanta laga sheekeyo een hadaan u nahay waalidiinta ansaru sunna waxaan leenahay runtii waa dugsi weyn way u tahay ansaru sunna ree isli ama ree nairobi dugsi weyn iyo geed weyn oo har weyn bay u tahay wax badan bay u qabatay wataqaana ilmo badan oo caruur ayagoo yar yar oo la keenay oo wax yar jira ayaa ila ay jaamacada ka gaarayeen oo waxbarasho ka baranayeen ay maanta waxay yihiin injineero dhakhaatiir wataqaana looyaro magaalada iyo waddanka si fiican looga yaqaano nooc walba oo gabdho iyo wiilal bale iyo maqtaqaana fakan walba oo waxbarashada ka mid ah jaamacadaha soo bartay lowgay soo barteen lawyer waxay soo barteen caafimaadka engineering ay soo marteen computer science bay soo barteen IT bay soo intaas oo dhan waxa weeye waa arday ka qalin jabisay ama ka baxday een iskoolada ansaru sunna sida daraadeed juhdiga ay hayso aad baan ugu faraxsanahay een haddana waad maqleyseen oo waxaaba lagu soo kordhiyay qayb cusub oo boodhinadii iyo mataqaana caruurtii in waqti ay u helaan mataqaana waxbarasho waqti fiican inay u helaan laana dheyga waxaa soo galgalaya waqtiyo fasax fasax iyo baxbixitaan laakiin markay boodhi noqoto waa ayaga iyo buugga iyo kitaabka unbaa wada hadlay marka arintaasna runtii waa farxad weyn bay u tahay waalidiinta ree nairobi gaar ahaan ree isli arintaas dad badan baa ku taamayay ilmahooda inay u helaan boodhin diin iyo maadiba laga dhiso iyo akhlaaq ahaan iyo tarbiyad ahaan intaba marka waxaan leeyahay maanta wixii aad raadinayseen waad hesheen sida maamulka sare ansaru sunna sheegayna diiwaangelintii iyo isqoriddii waa socotaa waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen weeye marka insha allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay ansaru sunna ha jirto ha joogto ilaahayna kor ha ka yeelo natiijada maanta soo baxday ee waxbarashadana qof walba wuu ku farxay maxaa yeelay sida maamulka sare uu inoo sheegay aad maqlayseen 396 buu keenay ardaygii ugu sarreeyay oo gabara ardayda ka qayb gashay imtixaanka gashay u fariisatay ree ansaru sunnana waxay ahaayeen 407 arday 407 arday 462 arday ayaa waxay ka gudbeen 300 kor u dhaafay waxaa la oran karaa marka 8 baa soo hartay 8daa soo hartayna 210 way ka sarreeyaan marka waxay ku tusaysaa dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga iyo mataqaana sida garbaha ay isu qabsadeen hadday noqon lahayd maamul hadday noqon lahayd macalimiin hadday noqon lahayd waalid hadday noqon lahayd arday iyo hadday noqon lahayd bahda waxbarashada guud ee ansaru sunna dhan marka waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo iyadoo kalena allah inoo badiyo juhdiga iyo dadaalka ay wadana ilaahay subxaanahu wa tacaala mid laba laaban ha ka dhigo miisaankooda xasanaadkana allah ugu daro aadna waa ugu mahadcelinaynaa wayna mahadsan yihiin dhammaan cid walba oo dee waxbarasho tayo le danaynaysana waxaanu leenahay albaabku waa idin furan yahay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu